war naxdin aad iyo aad u leh xali ilaah baa ugu weynaan saxan markaan askarigii maqlay hadalkiisii ee 27 sano halka ee ciidanka ahaa ee tukaraq ragii ugu qabsay uu ahaa ragii ugu horeeyay ee halka maanta kaliya ku fadhiisanayaan ee taliye aan u iman ee cid u iman oo madaxweyne aan ka warayn waxa weeyaan waa qalad baan leena waa qalad askartan waxaan leena waa leenika ilaah baa in ka jaay sintoona marka waxaan leena intii weyn la xakimaa taliyaha qaranka weyn la xakimaa oo maxkamadda soo joojiya markaas maan ka samareyna madaxweynuhu wuxuu yiri dee military baan ahaan jiray hadduu ahaan jiray imiku dadku u naxariisto ma laa yarxam laa yarxam waxaan leenahay dadka loo naxariisto oo weliba askarta loo naxariisto meesha inay laanlaayeen fejigantooda iyo aynu ku jirno habeen baa laga soo gelaa nin waa ibintu lacag qaataa buu seexdaa yaa ina iyakuna dhaxantaasi jooga haddii ka xanuunsana aynu kicin kari weyno maxaa inoo faa'iida markaa adeer waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakimaa ninkaa miskiinka ee halkaa jiifa ee 27 sano uu shaqaynayay dowladda ee tukaraq mujaahidka ahaa ee raggii qabsaday ee halkaa waa kun jiifa iminka waxa lee bugaca la keeno waa biro dhaxantu meelba ka soo gelisaa la keeno waxaa saddodnimaada ninkiina 27 sano uu halkaa joogay iminka intaas uu joogay kaliya istaagay very simple waa lala cararaa qofka ha ogaado inta uu maqan yahay inuu ka naxayno ha ogaado marka jeenka inta eegaayo lacag kuma hayo tiisu ka dir lahaa.